xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qaranka ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga kulmiya booni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekeynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lama joogin wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii xasan sheekh maxamuud madaxweynihii soomaaliya oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha jubbooyinka mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu somalilan dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadeeda ka shaqaynaynay isagu wuxuu xogeyn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii xasan sheekh maxamuud buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono isagoo dhuumanaya buu soo galay boorame xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday iyadoo xilligaas markuu boorame yimi xisbiga u cid guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey isagoo aan kaabada gaari karin oo eedaysan iska daa inuu meel u baxay aan wajahla gaari karin oo waxa weeye eer caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinada u baahayeen oo madaxiisa lacag la dul dhigay ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangelya doona waqtigaana oo waqtigii innagu aynu la diriiraynay aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weeye u midoobaynay xisbinimadu waa mabda ma aha meeraysi ma aha inaad maalinba xisbi gasho iyo ma aha inaad marba sida cajalada waxna lagu duubo waxna laga dhagaysto in waxa weeye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo umadan kala geynaya oo aan macno lahayn waxaanaanu aaminsannahay in buuni abyuus weyne ku dhacayo oo xisbiga kulmiya marba hadallada qadafka u soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weeye Soomaaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weeye dhib ku tahay oy tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeeddo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala soconay inay kaa aatagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso anigu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafin maalinna dhaafin waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaar u nahay waxaanaan u soo jeedinayaa qolada qorta faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen inay ka caytamiyeen inay ka daayaan inay isagana buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka waxaa shalay aad iyo aad xisbiga wadani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin ku xaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya saaxiibkii isna maxamuud warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii lix bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii kulmiye uu ka midka ahaa isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ahayd in lasoo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday in xisbiga wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen isagana waxaanu leenahay madaxtooye aan lagaa rabin maxamuudow indhaha lalama sii raaco madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco saaxiib bacadka imaasa adiguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo bambixi lahayd aad ku iman lahayd bannaanka waxaan aaminsanaynaa xisbiga kulmiya laba buuni inaanu qaadi karayn adigu buunigii hore aad haydeen la adeegsaday laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaa iyo mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xaflad uu tegey isagana burca waxay tiri nacaskiina hargeysuu joogaa fariidkiina burcuu joogaa halkaasaana ku kala baxayaa fagaara laysugu imanayaa doorasha laysugu imanayaa halkaasaynu isugu imanaynaa aynu ku tartamaynaa xisbigeenina wuxuu diyaar u yahay
dadkii hore ugu cudeeyey iyo kii maanta u cudeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya ee marba dhufayskelaya ee diyaar u ahayn doorasho ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo bar iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaan xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummaddani ka kortay in layska hor keeno oo beelo loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashada diyaar baanu nahay, almiidaan waasi. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.